assalaamu calaykum waraxmatullahi wabaracaatuhu kasoo dhawaada website kwaxgabar dt com aad oga barateen <laughs> uh, uh, barashada cilmiga combyuuterka magaceygu waa maxamuud axmed xaaji waxanoo socday casharadeeni ku saabsanaha programming basics chapter on waxaan qaadanaynaa maanta lessonkii ugu dambeeyey ee chabter one waxaana ka hadleynaa variabls variables guma cusbo horey ayaa usoo aragtay laakiin sharxaad gooniya muusan helin oo keliya oo cashiro cashiro ayuu naga soo dhexgalayy variables haddii aan isku dayno inaan qeexno wuxuu yahay variable se container of information waa waa gesac ama container ama wel macluumaad ay ku jiraan which can chanet value kaasoo isbeddeli karo qiimihiis bedeli karo waa container wabwaa weel wax lagu keedsado macluumaad lagu shubto dhowr mar waa soo aragnalng samen vabl abla waxaa loo isticmaala in lagu keediya information yo in information la keediyay dib loo isticmaalo odib retrinlag samey dib loo isticmaalo o in mdr inrmatonama in wax laga bedelo macluumaadka lagu keediyo waa meel wax lagu keydsado oo marki loo bana laga isticmaali karo markii loo baadaa la bedeli kare wi kujir aya lag exi karaaaaractrstiama dabeecado oo leeyaha rb waxaa laga rabaa inuu lahaado name ama identifier inuu lahaado magaca ama wax lagu aqoonsado tusaaleahaan oo kale ayatusaal kasoo dhigatypewaa nu leeyaha informationka vrbala containerka ku jiro

waxaa kaloo jiro data typeka markii laga soo <muchos> gudba den macluumaadkii ku jirana in la sheego ayagana waxay yihiin tusaale ahaan waxaan ka hadlayna hadda g ayaan ka hadlayna dada markaan verybal ka dhigayno ayaan ka dhigana neme den data typeka muxuu noqon karaa g data typekiisa inta badan wuxuu noqdaa intiger number waayo maadaama hol <muchos> number uu yahay intiger ayaa isticmaaleynaa oo typekiisa ka dhigeyna legaayaageliusaalwaaa elialsodonjir alkaabaractrstiaakurmarkaad magac u bixinysd farybalk waxaa jiro sharci la raaco oo waxyaaba la samayn karo iyo waxyaaba la sameyn karin arbalkaada wu ka bilaaban karaa amawuxuu ka koobnaan karaa xarfo hodhan

di ma isticmaali kartid maxaa yeeley waxa iska leh languageka seshap ayaa adda tusaal tusaalahan seshap ayaan ku sameynenaa laakiin luqad walba aydna xarfaheeda ee isticmaasho ma isticmaali karti varable namekama dhigan kartid taaswa lagara soo mamarkaad rabtid marka inaad declaering ku sameysid ama aada soo bandhigta ama variable cusub inaad sameysad markaarabtid maaa lagaaga baahanya waxa lagaga baahaya inaa wadooyinkaa soo socdaa samaysid waa inaa orta s waa ina sheegtimara markaa sheegtid danmagaciisa aad sheegtid dntfer magacii inad sheegtid magaca u biisid a magasamyimagac qurux badan u samaysid o aa ahayn wax la iloobi karo tusaalahaan wixai aad daatada arabti inaa meesha soo gelisid magaca rasmi o matala samays inaad dhahdid maaha nnn kkk inaa dhahdid maaha oo kasahasatid

thinitial valuega oo kale ku xijis haddii aad initialka ku xijinin mushkilo ma lahan a qasab maahan laakiin neme iyo data type waa inl haddaa la helin varyble maadan sameynin waxaa noogu xigo assigning value markaad qiimo u yeelesid valuega waa inaad isticmaashid assignment operator waa inaad isticmaashid oo eqal ah qaal equal markaad joogtid And programming ama sashap markaa joogtid waxay u taagantaha wa assignment operator ama wuxuu la mid yahay camal ama wuxuu aanseyna ama booskaas gelina oo kale laakiin markaati equal oo sida xisaabta caadiga ati inaa u isticmaashid waxaad isticmaaleysaa eqalqllaba quaayaa istimaalesaa tusaalaa marawaa kana data type identifier iyo initiation aaasamena <laughs> string ayaan dhahnay oo ah data typeka then valega nem ayaa usameynay oo nem aan ka dhiganay then vale ayaa gelina qofka magaciisaayaagelina waa kana mid kale ntjr ayaan ka dhignay data typeka magaa waaa ka dhignay n a lsaaliamplekan yarka ayaan sameynnaa then exercise ayaa ku xigi doona insha allah markaa rabtid inaad markaaat al inaad in samaysid rable markaaati inaad sameysid maru waa inaad sameysaa marku waa inaa dad type da uh, ka qortaa string ayaa leedahay hen spac ayaa leedahay tmarkaa space dhadid then magac ayaa qoraneysaa varableka magaciisa ayaa qoraneysaa hadda name ayaa dhahanay then waxaa leedahay a leedahay then waxaa leedahay markaas magaca ayaa qoreysa string mar walbo saa hore idin kugu sheega waxaa la gelshaa bract ayaa la gelshaa ama laba com ayaa la gelshaa kadibnasoo rd intaansamenn taddsamneme aadan sameyni maku shaqeynayo erybalk kuma shaqena lakin t waa katagi kartataarkadhadlkan waa naa remove dadogaa okay waa isla fahna so maha intaas waxaa noogu xigo waxaa la dhaho aka ku-xiga mid kale aan sameynana in oo asagana ah e then equal ayaan leenahay v oo kaleadhaa ama nsi ama waxaa jecesha dheh then next ayaa leenahay marka waxaa kaloo sameyn kartaa variable waxaa ka dhigi karta laba faryball oo ka horeysa ayaa farybal cusub ka dhigi karta tusaal ahaan haddaan daarun inaan sameynoo kale nmoo kale markaa inaan sameynoo kale hada kan nme ay noo ahayd mata waxaan ka dhiganaynaa meeshaan nm ayaaka dhigannaa t nme ayaakan ka dhigananaa then waaa kaloo sameysanenaa last nam oo kale waxaa kaloo jirto hadda waxaan sameyn karaa اين اندوه string string then last name ايان ابو ذا انا last name equal اندوه then last name انا ماشيه كبرت last name انتو مقبرة كره انت رب واحنكلو ابو ذا اين انصي ذا اندوه ماشيه هذا اللي بتوكا شوي علي first name o string ah ha? haddana string ah ha? labadan string isku mid ah e? waan isku qaban karaa oo hal line ayaan ka dhigi karaa tusaalahan so waxaa sameyn karaa intaan hore aw keliya ayaan soo qaadanayaa then cat ayaan soo leeyahay then inta ayaan tagayaa come ayaan leeyahay then aste ayaan leeyahay taasna waa awoodaa oo kadibna strinkigan kale uma baahnay lnkan kale uma baana marka lkas kale uma baahnay

ayaa hadda ka hadalle haddii aan ubaahdoo kale inaa qofka a sheegoo kale tusaal ahaan weytkiisoo kale sheego kale culeyskiis aan kalo sheegoo ale then equ aandhahoo kale tusaalahaan todobaatan kiloo kale adhakasaaistimaal karayalaakiin shardiga koowaad wuxuu yahay inaad koomada isticmaashid sami kolankan ugu dambeeyana ina gadaal usoo dabo marto wax ukala dhexean oo keliya com a ukala dheeyso awaa sameyn kartaadwaa intaas wa waxaaan sameynena maanta dhan marka console rigde line yar aad sameynayna si usoo muuqato waxaan kaloo rabaa ina meeshan aan uga faa-iideysto inaan ku fahamtaan hal trick yar oo ah tusaale ahaan markaarati inaad qofka ama laba variable aada soo bandhigtidoo kale ama console righelineka aad gelisid oo kale waxaad awooddaa inaad sameysid meeshaan tusaale ahaan waxaan rabaa inaan dhaho qofka

leyayo weit s ayaan leyahay den baraakeed ayaan gelinayaa meeshaan kadibna wan ayaan ku qorayaa marka intaan sameeyo dena uh, waxaan leeyahay meeshaan space ayaa leyahay banaanka intaa ka imaado courtition markiska intaa blanka ka, blank -ka imaado den uh, mesha waxaan ku qoranayaa space dhen uh, waxaan leyahay weit

then run ayaa um, leenahay ama stad ayaa leenahay ujeeda soo qaadiyyor w rwyour h s labaatan iyo lix your wet is todobaatan mmuxuusameeye mara wuxuu sameeyey gkan markaad zero zero ga gelisid waxaa u sheegtay prograamka meshan inau wax ka maqan yihiin waxa ka maqan yihiinn ay noqon doonaan markaan strinkingan dhammeeyno

inaad isticmaashay mida komada ama zerorc ina isticmaasha ayaa ka fudud laakiin labadooda middaajecasha oo kuu fudud cidkaa horistaagi karta malaaioo kliya midka balasa waa roblem ku keen inaad nidaamka sadi karabtaa kadjiayrsu damarstrinkia iska sada ay kaabt osankala durgimarkdoonaa marka midan oo zerogaa ayaa marar badan ka fudud oo isticmaalkeeda ka sahlaya waadujeeda marka maanta cashirkeena intaasuo ku egyahay waxaan jeclahay inaan idin sheego inaa exercisekan ka shaqeysaan exerciska wuxuu ku saabsan yahay waa iska fududyah horey waa usoo sameysay mid lamid a camal mid ama mid shabaho kan waa mar walba waa loo baahanyay excise marka excisekansi joogta usoo sameey mar walba intaaaniga usoo dira oo keliya maahan wax walba buwaagta haysatid jaamacadaada macalinkaada waxaa excis a ka heli kartid internet waxaa excise ka heli karti isudamarka fikir walba bartiama rule ama waxuun program kusaabsan inaa bat arabtid waubaahanta excise fara badan inaad macalin oo keliya dhegeysatid waxa kuma keenays marka ku dadaal a ka caajisan excise-a qor brogram user-ka weydiinayo su-aalahan magacaada da-daada dhirarkaada micnaha qofka heydkiisa nmetrs talefonka meesha uu ku noolyahay kadibna soo bandhig qofka macluumaadkiisa tusaa digniin aan lagu dhahay digniinta awaxaan kaaga digayaa waa in uu prograamka diidaa haddii da-da la la geliyo dhibic tusaale ahaan inaan dhahoo kale dadeeda waxwaayooo kale li labaatan sano iyo bar inaan dhaho inuusan ka yeelin oo aadahdid inuu brogramka rejecta usan abalinlnsan abalin waa in uu brograamku ogolaadaa in taleefonka uu zero ka bilaaban karo taleefanada zero in ka bilaaban kara a n rogramka ogolaada adsa brograamkaada ogolaaneynin ama talefonka zero markaa ka bilaabo kale inu zero iga titiro ee dhacdo rogramkada cilada ayaa ka jirto marka waa in programka a ku qasabta inuu ogolaado ero in telefon ka bilaabo kara sida sawirkan ka muuqato prograamkan waa soo sameystay tusaale ahaan waxaan hahay watsyur name oo kale rnn yu toan sanogt awaa in ka aqbali kara mt Metre... dhirirkaad waa inuu abali karaa kuma soo qorin meesa lakiin dhirirkaad wa, wa ina aqbali kara dimal waa ina qaadan kartaajajab

marka jaftarka waa inoo dhammaaday ci kala farabadan aba ubaahan tahay internetka karadi aniga a intaaha waadiin soo bandhigay waxyaabo kalea iska jiraa ahaayo laakiin aan firaaqi iyo ama waqtia uheleynin inaan soo bandhigo marka ku dadaal cisa farabadan ku dadaal dada typka intaan kliya kuma eku way ka badan yihiin sifiican u raad insha lla maawasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu